انا اوكسونيا وحكمده ان مجالده هيشو حرون بوليس ان هيشو حرون متقن دقمدي حرون دتك وحقب لو ما ركتي ادهيدي دولتي اساسيغا او بعناين لغا هلو وحلو باهيا اسكول ان لفرو وحلو باهيا عفمات ان هيلان دتك وا ان دريمان ان دولت سو غارتي وحلغا وا دولتي ان سن اودا بدن لهين لكن دولتي ان كاشتا لو باهيا صاحبده عالمك هنقطو هيدهن ما ركتي يو انكا اما هنقطو ودمده صاحبده لكن marka hore waa inay gudirtaa gudi kaas oo soo raadiya kana soo talab bixiya wax alla wixii adeeg aasaasi ah loo baahan yahay hadii ay dhici weeyso in dhamaan adeegyadaas la helo ama nidaamyada dawladda la helo maxaa dhici kara Abubakar wallahi dadka shacabka qoryaha qaatay marka maadaama qoryaha qaatanay sida nuxsoonahay dagaalada sokeeyay ayaga ayaa isku jeestay markii dawladdi meesha ka baxday nidaam walba meesha ka baxo waxa loo baahan yahay nidaam kale inuu bedelo nidaamka hadda shabaab haddu ka baxay waxa loo baahan yahay nidaam dawladeed oo ka wanaagsan inuu meesha imaado kaas oo dadka ay dareemaan nicaawada dawladnimada ay dareemaan dawladda marka waxa loogu baahan yahay waxqabad aad iyo aad u weyn oo inay meesha intay tagaan isku soo sawiraan keliya ma loo baahna xildhibaanada inay tagaan inay saraakiishi iyo madaxda inay tagaan keliya looma baahnay waxa loo baahan yahay waxqabad muuqdo haddii taas dhici weyso marka dadka wax noqonayaan inay hadhowna dawladdii ka hor imaadaan si shalay ba qoryaha u qaateen iskaga xoreeyaan nimankii dul saarnaa ee cadaw ahay iskaga xoreeyaan wax loo baahan yahay in dawladdii ay aragto ayadana booskaas ay boos wanaagsan ay ka buuxiso meeshaas waa tahay ugu dambeyn maxaa la gudboon dadka hoos jooga dawladda islamarkaana haysta maamul goboleedyada iminkana deegaanadooda la xoreeyey iyo qurba joogta qudhoodu maxaa la gudboon iyaga oo ay tahay inay qabtaan والله هرت معمولات وهي كلا سريان معمولات سيد حتى جوه سيء وحواد معمول جوا لدي ده أيها كهو سيء دولة فدرالك وحال رامرك دولة فدرالك دو معمول جوا لدي ده مقالوين كإني متق أن وده شقين ده حد ده إماته قرب الجوك تو حلاج الربع أيها نفتر كود إن ده جامد وده وحكي قلب قاعدة كنا وحوكسونا دولة سوماليد إني سنهين دولة معركة كفلا وحول بو أديق والبنو بوحي كرتو marka dadka qurba joogta wax loo baahan yahay inay deegaanka deegaanadooda ka warqabaan adeegyadaasna qaybo ka mid ah inay ayaga fuliyaan ayaa laga rabaa dadka qurba joogta dadka ganacsatada dadka deegaanka waxaa la rabaa marka odayaasha culimada macallimiinta maamulada inay inta isku tagaan ayaga naftirkooda ay dawladdii gacan saar la yeeshaan in maamuladu halkaas ka jiro markaani wixii dhibaato iyo amni iyo caqabad kastay la kulmaan ay la sheer garayaan si common wada jirana wax looga qabto barnaamijyadaas iyo dhibaatooyinkaas aad iyo aad buu mahadsan yahay Abubakar Xasan Afrax oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed isla markaana marti noogu ahaa barnaamijka dabagalka wararka.